sagaalka markaa ay gaadho waa la soo fadhiisanaya sabida lakiin masaa ruuxa way joogsanaysaa kaatigiis joogsanayaa sagaalka waynu fadhiisanaynaa wixii business aynu leenahay waynu qabsanaynaa haddii markaa uu xeel kuli inoo yaallo ninkii doonaya markaa inuu baxo uu xeelkaa doonaysa ama dhawinaha sensi dabayno waa laga yaabaa dowladu sixi kara waa la qasari karaa habeysyada kii kalena ku shaqayn karaa laakiin iyadoo hawlgaloo taala yinaan isu yeeyeen fadlan faallaala ahaada wixii maaragtay dheeraada ee lagu tugsado laakiin shaqaynu hadda ma joognaa shaqadaasi waa ammaan waa qof waluba ammaanadaada gudo qof waluba ammaanadaada gudo qofna laguma qasbin inuu todobadee markaa ka fadhiyo qofna uu tobanka intuu iska soo tooso isagoo weliba aan wax dareena iyo waxulaysa saarayna halkan iska yimaado midba uu iskaba baqraado arrintaa iyadaa sax ma aha insha allahu tacaala maanta laga bilaabo attendanceka waynu qoraynaa saasay ku qoraynaa week walbare imika maanta weekkan laga bilaabo iyo weega soo socda isku mar baan soo saaraynaa qof kasta oo maqnaa iyo maalintuu maqnaa saxaabada la wadaagay haddii ilahay baa la ka maqnay qof walba sidaa ula soco insha allah iyadaa ku kala cabamin haddii ilaahay yihiin mudanayaasha hadda jooga waxaa jeclahay abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogta in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalena bixi kara akoonkaaga dahab shiil inka badan $160 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoun adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas